معادك سب السلام برشدة قرآنك كريمك أيام مقدشة حفلة دقوقة بتهي أرضي حفتسي قرآنك كريمك مناسبة دنيا وحاك سوق أبقالي علماء الدين مامل كماحتك والدين يمرت شرف دكتور بشير حسن آدن وكمدة علماء الدين كسوماليات شيخ محمود حسن نوني وكمدة قراءة دلك دكتور محمد عبد الله توشو أستاذ عبد الرحمن حميدي أستاذ عثمان ضروري محمد نور خير واه قدميها قرادة مستقبل كي سوماليا أي وهرين مناسبة ده هذا الكجيدي سوماليا ده رديه جربة اللي رادا قرآن كوحى الله في عواء يا عمو عواء يا عمو عمو وام حين دل أنت بكوذان قف قدوم إن دبلة ده قرآن كيس إنديه براعينه عواء والله في واجه ويه ورد الله يرد كاري مجيري جيرين مر هذه قبل كود خلاص ومجدي دول كوداني marka seena awadaasina ku saameyn quraanka oo xifdi hadaad inda beesho si inda beelkaas quraankaaga uu u saameeyna quraankaaga xifdi marka waxa weeyaan quraanka oo la xifdi waa daraja iyo maziya marka ardada quraanka xifdiyeen waxaan leeyahay darajada ba ilaahi idan gaasi hore u sii socda marka hore waxa la yiraahdaa xifdigiisa maca tajweed marka labaadna fahamkiisa أو تفسير كيسي معاني دي سلا برتو وحو كاريبا وحو كفراي مرك حكتنا إن لو عمل فلو وحي أتفهمتي أتبرتي إن أتقرقنتو أتدقن جلس نبي عليه الصلاة والسلام وحوها قرآن أرلاد الدول سعادة يعني سيدو أترجمة هذا هو عمل فلايق أي وحو نقضي قرآن دولك الدول سعادة عيد مسو دكت إلا ويكو عمل فالجيرين سحابة وحبضان والله بارتو حاكفي عن وحيار والله عمل فال مركات بارتو وتكو عمل فاشو عمل فالكيسي وحاكم ده إلا سي قد بيو ومدى لقارسيو والله بارو لصحو دادك عرب كوذا لصحو لتوسيه خيركم من تعلم القرآن وعلمه تعلم القرآن وإن قرآن كأبر تعلمه وإنه براء خير إذا سنوحي أسقنان إساء قفك برايا يقفك برانايا قرآن كان سنع أكسونا يوحي إليه لفظاً ومعنى إليه خير إذا مدعو قصر ريسوحا يالنايا من تعلم القرآن لفظاً ومعنى ومن علم القرآن لفظاً ومعنى خير إذا أهر سيسايا إسكاله خير إذا مدعو لبعض نوحا يالنا يقفك معنيه برتا mid u dambeysan waxa yeelanaya qofka lafdiga oo kali barta waxay la tahay muddo dheeraad inaad juhdi dheer ku bixiseen quraanka lafdigiisa inaad baratid dardaarankaygu wuxuu yahay in la raaciyo macnaha quraanka in la barto macnaha quraanka marka la baranayna waxaa jirta culuum oo loo yaqaan culuumul quraan qofku waa inuu wax ka yaqaana waxa ugu horeysa culuumul aala nahwiga inuu barta xoogga uu saaro balaaqada inuu wax ka barta nahwahaas barashadiisa ayaa wuxuu fara u noqonayaa quraanka inuu barto lafdi ahaan iyo macna ahaan inuu bartaba qayb ay ka qaadanaysa qiraa'adka qofka raba qiraa'adka inuu barto qayb fara badan ka mid ah waxay calaaqad leedahay luqadda carabiga calaaqad leedahay qofaan marka luqadda carabiga aan fahamsanayn oo naxweeda aan baranin qiraa'adku ku adkaanayaan iyo wajiyaasha u dhexeeya iyo wajiyaashaas ikhtilaafka u dhexeeya iyo tawjiihul qiraa'adku wax loo yaqaano qofku ku adkaanayaan qofkii marka quraanka dadka bara shaqo adag buu hayaa shaqadii ugu sharafta badan ayuu hayaa marka yeesan dhicin macallinka quraanka inuu yiraahdo ilmaha wax ugu yar xariiqaayo macallin quraan baan ahayo waxba saasa hadda ma shaqeeyo kuleeyahay oo maxaad qabataa ilmaan yara dhex fadhiya wax u yar xariiqaa wax weyn ayaad yaraysay wax yar oo ilaahay agtiisa waxba aan ka ahayn low kaanat dunya tacdilu cinda allaahi janaaxa bacuudatin maa saqa kaafiran minha sharbata maa oo adduunya ku tacalluqa oo iyada dhanba haddii la aruuriyo sharbata ma aan dhammayn nawaad weynaysay marka ahlul qur'aanka ilaahay ahalkiisii weeye maalinta qiyaamana qur'aanku waa shafiicun mushafac qur'aanka qofkii uu dacweeyey bas ah oo khaalidiina fiiha abadan uu yidhi unbaa naarta ku baaqi noqonayaa dadka kale qur'aanku u shafeecayna marka koowaad ba xataa naarta ma taabanayso ma gelayaan waaga yaraaya dugsi ugu dambeeda xaqiiqatan waxaa isiraahdaa mar walba inuu qur'aan daa barale laakiin aduruufu maa saamaxdilay laannanii mudarisaan noqday anigii waxaan akrihaa ilmooley waa ahay axwaashu waa tiro badan ahay oday waa noqday
waxa asbuu ka darsamay markaa hal waqti hadaan heli lahaa maanta dhalinyarada ay ga dhigay leeyta shabaab iyo cuud yooman fa akhbiruhu bima fa'ala al-mashib iga mare adooga wuxuu dhigi jiray allah una hadisay waraa kitaabka qaad ariga markaan raacayna baadiye kitaabka qaad gal u samee waxaan xasuusaa saan garabka u galiyo aan cishii keenay ya adooga wuxuu ka ogsoon yahay maanta dhan garabku igu jiray fa ciyaarayna adooga wuxuu leeyahay waraa maanta ma agraday wallahi aabow war ma hayso waa oomaalayn saw akhri waa oo ya sida dirteed marka ciyaalnimadu maanta niman yow dhalinyaraa tihiin nimankan quraanka taqarujay ibnu 30 hadda ka hooseeydaan ibnu 20 indakum fursatun raa'ica indakum ha fursatun raa'ica marka cirreed ka soo baxdaa dareemi doonta maanta fursada ahaydaan birri heli maydaan inaad macnihiisana barataan axaadiisi barataan fikigi barataan maanta fursada ahaysateen ka faa'iideystay dadka marinta maanta meelo kale ay ka raadinayaan waxyaabaha wanaag iyo horumarka laakiin quraankaas ay ku jiraa horumar adduunyo horumar aakhiro labadooduba quraankaas ay ku jiraa marka horumar weyn aynu isku dayno insha Allah taala quraankaas inuu ka sameeyno mid kale aan bogaadinayno waxay tahay oo aan idin ogeysiinay inaynu quraanka meel walba u gelin karo inuu ku faafino sida ustaadku u sheegay tigle quraan Sheikh Cabdi Rashiid Sheikh Al-Sufi Kileeman duubina culimadeena haddii aad ka hadlaysay way duubeen Sheikh Maxmuud Noone oo kamid yahay Sheikh Cabdi Bari oo kamid yahay Sheikh Hassan Al-Wajid oo kamid yahay idin kana intaas iyo in kale ku sii dara oo duubitaanka sii wada maadaama nutqigi iyo xifdigiisa idin ka saxay horumar weyn ayaad ku sii socotay idin leenahay insha Allah taala raabitada waxyaabaha danaynaysan waxa kamid ah inay maanta oo kale halka ay soo istaagto ardadan oo kale quruxda badan ay u hambalyeeso fadhina ay leeyahay insha Allah taala subul salaam oo aan bogaadinayna juhdiga ay sameeyeen ugu dambeyntii waxa munaasabada soo xiray maamulaha macadka subul salaam macalin maxamed axmed abdulle cilmiga waxa ugu horeeya waa in la dhageysta dadka yaqaan loo taga saxwayinka la taga xalqaadka la fariista meelaha waxyaabaha lagu bartay diinka iyo cilmiga iyo khayrka in la fariistay waxa ugu horeeya waa ka waxa ku xigi thumma al-hifdhu hadana cilmiga la xifdiyo cilmigan la barto oo la weeleeyo ee kitaabka kaliya in la akhriyo dhis dul saaro ama la dhunkado uusan ahaanin ee uu noqdo wax laabta ku jira uu noqdo si hadhowdii kitaabkaaga hadii aad weysid ama laga qaato ama kelime ay ku qasato kale aadan u dhiganin kitaabka gurigaaga jiray waxba ma jeedin karo wadaada waxa laga sheegaa wuxuu ahaan jirayna maasha Allah muhaadaraadkii aad ugu fiican meelaha qaar markuu wuxuu sameen jiray lagana yaabo dadku badan inay sameeyaan anagu aan kamid nahay kulli cilmiga aan ogeysan filayay inta aan la tagin halka uu wax diyaarinaya si fiican wax u diyaarsanaya markuu tago cajaayib u dhiga yawma min al-ayam ninkaan waxba u diyaarsanayna si fajiga waxa qabsaday muxaadara laga wacay wanaag way dhaaftaan oo yiri maanta maya waa lagama maarmo waay sheekhi dana taa inta taa inoo imo wadaadkii wuu yimaad wuu istaagay wuxuu ka hadu garan waa dadkii way yaabeen ruuxaali yiri war ninkaan waan ninkii ogaanday sheekhiga caalamka hawa maxaa ku dhacay markaas wuxuu yiri maanta waxay haystana ogey ragnimada ayaga maqan wiir ragnimada awal aan wato hayga baqanta gutaafka guriga jiraan kasoo diyaarin jiray marka si aysan saas u noqonin wa thumma al-hifdh waxa ku sii xigta thumma al-amalu hadana waa amal falah in wixii la bartay ee aynu noqonin waan garanaya kaliya aysan noqonin ee ay noqoto wax lagu amal falaay ee ximnahaadi iyo jawaarixdaadi iyo qalbigaadi wixii oo dhan ka muuqdo oo dadkina ka arkayaan in noqdaan walo baahan insha Allah ta'ala waxa ku sii xigta wiir isfahamnaa hadalkiisu wataay thumma nashru inaadan dhihin waan bartay waan ku amal falaay halkaas aan kaga gaabsanaya ee aad dadku si gaarsiiso ilaan adigu waa lagu baray uurka hooyo kama aadan imaanin adigu waxba aqoonina soo baxay dadaa ku soo saar sida daraadeed si la mid oo kale aan waxa laga rabaa inaad adiguna dadkii aad sii bartid diinka